السلام عليكم داوود ان وعشر كاني لبي توبنات السوفت وير كان فوتوشوب عشر كان عاو واحد كفهم الدورنا استراتيجيه مهم كو اه حدي اد دونيس ان نقط قف ديترا وحين ورع بلان كسيو عشر كا غدعه حدي كورن اد سوقاتي اي دي امس وح سوقاتي دوبمينتي امس وح سوقاتو كلا بور بور كاسنا ولسليدين كليه واحد وباهنت مغعا ان اد كبدشو sidoo kale sawirka aad ka bedesho oo aad wax ka bedeshay aad u baahan tahay balka warra hadda aad sawirka ayaan dib u sameynaya ama wax aan booster kiiran soo qaata ayaan dib u sameynaya oo kii kiiran ka tixraacda tiradii dabcan waxaan filayaa meeshaas in time consuming imaanayso oo waqti badan uu ka cunay bal saacad waxaan ku tusiyaa farsamo yar oo aad iskaga bedelayso kaliya meesha aad u baahan tahay aad u baahnayn aad iska tirayso كدنا واحد ربان تسوق جشنيس يوم كنت السنة يعني. ما قاعد يقف كذا سكتريسا ما قاعد يقف قرنيسا يصير ذي حدود سمسيه هذا هو عم كله يصير له وش يدو استراتيجي ده نعصب ما عصبة وضدك هو ده جرنا ولا دوجي بس هو حلقة بعد جينا كوك عصبة يصير له okay and فيديو جاي عن بلابة هنا and سيدنا كرز كوسر شيء جاي وحنو بحنا هنا نقفكي وحيابي عنو بحنا أنا قميش نوي على إن صور كبس كبدلنا يا ربنا طبعا دهن دهن إن مركز سوق هذا إن سوور كان يعني كلايان سوق هذا إن ما أي ديجان أو كلايان هاي سنة هم راح سوفر أي ديجا أي ديجان أو كلايان هاي سنة هل مرة نو سوفر ما أي ديجا أوكي أي ديجان أو كلايان هاي ستة أي ديجان هاي ستة مركز حلو باهن تاي قف كان إن المش كبيحسه ما جي السنة مش أتكسرته كدي من أدوه أد ما على ليه ده هاي يسوور على ليه ده هاي logo aad leedahay inaad ku bedelato ayad u baahan tahay hagaag barnaamijkan waxaan fiican aan adeele kure aad iyo aad aan ugu celinaya si legal loo isticmaalo si illegal loo isticmaalin dadkan hadii hadda ay fiidiyowgan daawanayaan ama ay arkayaan oo aan ku sameeyna practice waxaan leenahay excuse me as we take your sample only okay and waxa kan salaaya kan sawirka ayaan drag soo leeyahay kadib waxaan la tagi doonaa photoshop ka kadibna soo fura doonaa kan aan ku fura doonaa halka ma sawirku igu soo furmo oo sidaan sawirku ii yahay waxaan sameyn doonaa mar horta sideen u tiraya waxaan rabaa inaan fikirada ku kala siiyo sideen horta u tiraya marka koowaad oon sawirka meesha uga bixinaya waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaan sport healing tool waxa yaraa inaan isticmaali doonaa ama tool yaraa sport healing tool ayaan isticmaali doonaa toolkan isticmaali doonaa waxa loo yaqaan sport healing tool waa sport healing tool waa sport healing brush tool iyo healing brush tool iyo batch tool kuwan ayaan isticmaali doonaa waxaan qaadan doonaa kan koowaad ayaan qaadan doonaa loo yaqaan healing ama sport healing brush tool ayaan qaadan doonaa kadibna sida markuu ii yahay waxaan sameyn doonaa tagi doonaa halkan qaybtan waa qaybta aan ka bedeli doono sizekiisa aan bedeli doono hadaan ku dhufto waxaa aragtaa inuu leeyahay sizeka daad yareynayso hadaad badinayso halkaasaa ka maamuli doontaa intaa markaad samayso kadibna waxaad iman doontaa soo qoraalkaad iman doontaa kadibna waad mari doontaa bas adigoo marinaya ayaad mari doontaa meeshaan dhan ayaad ku tiri doontaa markaan sii daayo waxyaraa ku tusinaya waa kaasa wato tiray dabcan intaana waa racsiin doonaa meeshaan waan banayn doonaa hagaag sidaas ay kale ayaa u tiraysaa intaas daa tirtay way kaa badan tahay ay qofka madax soo tirtay halkaana qofki ayaan ku aadi doonaa uma baahnin inaan sii badino oo hadda qaybo kale sii tirno uma baahnin sidoo kale waxaan u baahannahay waxaan kale u baahannahay magaca kale iska tirtirna asagana sidoo kale waa iska marinaynaa magacana calaamada ayaan iska mari doonaa hagaag daartoo soo dhaweyneyna magaca soo dhawey hagaag iska tirtir asagana okay markastaba isagu wuxuu ku bedeli doonaa wixii kaag dhow ayuu ku bedeli doonaa markaas wixii asaga kaag dhow hadda qoraalkaas ayaa kaag dhow meesha qoraalka ayuu ku bedelayaa waxaan sameynaynaa waa sii yareynaynaa sii yare kadib markaas isticmaal hagaag haddaad fahmayso sidiis u socdaa mar kaasu kaa markuu yahay kadib saa umada mari markaas hagaag hadaa ku soo qalloocanay
qallooc aan ku soo qalloocnay weeyaan ayaa keenaya inaa ku soo celsho akaasa sidaas ayaa isaga tiraysaa waxyaaba badan aan isticmaali doonaa tuulkan ee si fiican u sii xasuuso ahaa ilaawi ok graphic designer ka iska daysanaynaa haddaad u baahato iska tiri kartaa adiga xoriyad adiga iskale haddaad u baahato waa iska tiri kartaa sayrifigiisa iska mari kartaa sidoo kale kan ayaa iska tirtiri doonaa horta marka hore sawirka aan kusoo bedelina marka kaas kale adigu soo baraadkee sawirka qofkii doona waa qofkii raba aan usoo diri doonaa haddaad doontana wax kala soo degi kartaa googleka kala soo degi kartaa googleka kala soo degay qofkii raba aan usoo diri doonaa qaybtan xagga adiga ayaan ku siiyey qaybtan xagga adiga ayaan ku dhaafayaa qaybtaas xagga adiga ayaan ku dhaafayaa qaybta xagga qaybtan geeskan adiga ayaan ku dhaafayaa okay halkaa markaa samayso sawirka ayaan doona doonaa marka sawirka googlenka soo qaadanaa isma dhibaa kan ayaan soo qaadan doonaa we take this picture as a sample okay sample ahaan u qaadan doonaa okay koob ayaan soo leeyahay halkaan aan la iman doonaa kadibna control v ayaan dhihi doonaa sawirkii meeshaan soo dhigtay waad aragtaa kadibna waxaan samayn doonaa isla waxaan samayn doonaa shaybka noocan ayaan samayn doonaa anigoo bartamaha istaagaya kadibna waxaan la ekaysii doonaa shaybka qaybta meesha ayaan la ekaysii doonaa hagaag shaybka noocaas markaan qaato anigoon waxba samaynin kale waxaan samayn doonaa shaybka ayaan jii doonaa inta ayaan gii doonaa kadibna shaybka control td shifti qabo kadibna yareeya markaa shaybka xoogaa ilaa aada meesha kale ekaysiinayso ilaa aada meesha kale ekaysiinayso shaybka qabo okay geesaha hadduu uga bato kasoo celi la ekaysii meesha markaad la ekaysiido oo si dhammaystiran aad ula ekaysiido si dhammaystiran ula ekaysiido saas kale olaad ula ekaysiido kadib meel la taabo sawirka soo qaad korkeen waxaa samayn doontaa waxaa qaban doontaa control iyo close bracket ay qaban doontaa ugu soo kormariso layeriskaaga soo furo kadibna waxaa samaynaysaa layeriskaaga soo furato si fiican ula soco ilabsigii waa kana kana waa kana layerka ayaan reetiri dhihi doonaa kadibna waxaan dhihi doonaa create clip mask ayaan dhihi doonaa haddii aan meesha fiirino maxaa dhacay marka aan aragno bal aan aragno haddii meesha aan fiirino wixii dhacay aan aragno bal hagaag waxaad aragtaa sawirkii meesha ayuu galay sawirka ayaan soo jiidi karaa control t ayaan sawirka dhihi karaa sawirka ayaan yarayn karaa xoogaa waa yarayn karaa kore aan soo qaadi karaa ilaa meesha aan sawirka kale ekaysiiyo hagaag dabcaadda waxaad aragtaa qofkan isaga ayaa iska leh meeshaan qofna lama laha dabcaadda waad fahanta okay sidoo kale magac ayaan u baaray magaca waa soo qaadi doonaa isagana waxaan dhihi doonaa okay waxaan dhihi doonaa magaca white ayuu yahay white whitekan ka bedelayaa waxaan siinayaa kalarkan isla kalarkan ayaan sii doonaa kadibna okay ayaan leeyahay kadibna waan qori doonaa waxaan qoraya tusaale ahaan yacni tusaale ahaan shaadiri kale iska qor like shaadiri kale assemble weeyaan kadibna markaas hoos see soo qabo xaguujiid okay waa iska magac halkaan sidoo kale emailka maxaa samayn doontaa waa qabanaysaa kadibna waa iska masaxaysaa emailka sawirka caadiga dooro kadibna isboqsiin tuurka dooro xoogaa yar weyne kadibna markaas waxaa samaynaysaa markaas suuri waxaa samayn doontaa halkan waxaa tegi doonaa shaybka ayaan tegi doonaa shaybka xoogaa kaluusadiga ayaa furi doonaa marka aan furo hore ayaa laga aqbalaya waad arkaysaa kadibna sidaas ayaan u marinayaa isla markiiba wuu iga wada tirayaa emailka waa isdhaafinayaa waan isdhaafinayaa hadda fiiri emailka waan isdhaafiyey kan kalena sidoo kale isagana waan isdhaafinayaa xataa dhiigga broodka waan isdhaafinayaa waxaa dhan meeshan waa titirayaa gebi ahaanteed okay kan xataa waan cunayaa isagana bilaash meesha u imaanaa okay hadda waxaa aragtaa nadiif meel ah kan xataa iska tiri kartaa sidoo kale isagana calaamada iska mari kartaa sayrifkiisa wax weyn ma ahan okay hadaarta waa soo dhaweyn kartaa markaa soo dhaweeyday kadib ayaad meelaha noocaan oo kale hadda mari kartaa dabcan waa iska additional tan kana iska yar la iska yarayaa markasta kuu soco weyda hawshu kana la iska yarayaa mujida si toosa ayuu markaas u qaadanayaa si toosa ayuu u qaadanayaa aragtaa aad aragtaa isagana sidaas kaa isaga tiraysaa kadibna wixii adigu markaad aada u baahan tahay aada ku qoran doontaa meeshaan markaad iska nadiifiso meeshaan ood iska xaaqdo gebi ahaanteed wixii adigu aada u baahan tahay ayaad ku qoran doontaa meeshaan
هذا ذلك تعمل الحين أنا أعرف أيامك قرنا الحين أبهنا أيامك قرنا سلام أيدي أخ هذا كديمي جيميل.com وكرت سلام جيميل.com وكرت واسك قرأ كرتا هذا جا مارت دي اللي كورونا حرة جيميل.com وكرت واسك قرأ كرتا and ما عند real email real دي اللي كورونا ماهن real كماهن agaasa harta ku qor kartaa isla saga dar soo jiidi kartaa qaybta hoos aad dhigi kartaa isla saga ay qaybta hoos aad dhigi kartaa sax ayaan leedahay isla saga ay qaybta hoos aad dhigi kartaa soo jiid kadibna qaybta hoos aad dhigi kartaa control t sorry control t ay runaysa kadibna halkan ayaad soo dhigi doonta sidaas ayaad ku sameysay asagoo dhameystiran sidaan ayaad ku sameysay hagaag حضرتك كان يكاد وزي واسو كلر واسو سي لوغا داد بحانت هاركان يسوريك دونتا واسك تري كرتا سوورك سيدان يدوسو بديريك دونتا حفيريا عشر كان واحد بضان انو كان سامح ايان فيريا عشر كان واحد بضان انو كان سامح ايان فيريا دبعا انتاس ايان كسو كوبي عشر كان ان كسو قبا قبينيا كلية واحان رأسينا يا سيدا اللور راديو فرح سيدا اللور راسيدو ايان فرح دادو بحانتين اسرائيسو حد ماشا كوردنتا جوجل فونس كوردنتا جوجل Google Fonts ay qor doonta Google Fonts ay qor doonta Google Font ay qor doonta Google Font marka qorto and Google Font marka qorto kadina wasiir jigaray doonta and qadka ay xogaa culus wasiir jigaray doonta numberka wasiir jigaray doonta search marka tirada ay ku soo baxay marka ku soo baxo Google Font hadda gudunta qaybtan kadibna hoos soo dhig no sorry qadkaagu duu mar kulool ma qadkaagu fudud yahay oo kulool ma barnaamijka soo shaqad qabaneysan ay fudaneysan markay isticmaalaysaa internetka fiidiyowga ayaa ugu dheeraanaya sorry and xasame doona google fonts ka halkaan google font ku qoran doonta kadina faraha ayaad markaas kala dooran doonta laba kana google font browser kaas ugu soo horeeya oo fonts google.com ayaad ku dhufan doonta oo ka dooran doonta raka doorato ku soo bixi doona markuu soo baxo kadibna waad yar raac doonta oo markaa wax sameey doonta hala soo degi doonta Google Fonts ka aad u baahan tahay markaas aad uga jeceshay ee la soo degi doonta Google Fonts ka markaa aad jeceshay ee la soo degi doonta okay hagaag waxay rid dulqaata okay google kan sidaan kugu soo bixi doonaa oo kale samsung trongi sorry hawa ka qaldan tabaan tani aanu casay jira okay fariiq waa kuwana marka farta laali farta u baahan tahay aad meeshan ka dooran kartaa far laali farta harto aad meeshan kala bixi doonta waa google fonts fonts aad ka hesho marka fonts aad ka hesho kiyuna ku dhufo doonta marka fonts aad ku dhufato aybta ku gudbi doona kadina fontiga la fikirkiisa ay copy di doonta ama sidoo kale waxa ka kartaa fontigaas oo caada ay download u dhigi kartaa fontiga download ayuu leeyahay waa kana download di family gan doora ayaa leedahay kadibna sidaas ayuu casharkaasi kuugu dhamaaday aan la soo dhigi kartaa fontiga soo do baahantay marka aad jeceshahay hadii carabi tahay hadii soomaali tahay hadii aadii magaad far kasta ay tahay iyo nusqo kasta ay tahay waxaan ku leeyahay daawade habeen wanaagsan oo wacan ayaan ku leeyahay